haddii aad rabtid qur-aanka kariimka inaad baratid adigoo gurigaaga amba goobta shaqadaada jooga amba caruurtaada iyo ahli beytkaaga aad uga faa'iideysatid fursadan qaaliga ah daari ahudaa litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih sidoo kale waxaa halkan lagugu barayaa culuumta kala duwan ee diinta iyadoo looga bilaabayo qof walba baahidiisa iyadoo loo eegayo iyo, iyo weliba rabitaankiisa haddaba nambarka aad ka arkaysid shaashada kala soo xidhiid دار الهدى لتحفيظ القرآن الكريم وعلومه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما ولا لها قيمة اي قدر انت بمظن ايكو حلان تشانل كينا فاطمة منا تشانل خير إيه بذن اي بروى قبضا اياني رجين شينيا باذن الله تعالى من البودة فا دوني ذاك للشوكتان اي حلو البودة وطاوتان هل هلكا وحاء ويان قيبتي لباد قصة احمد ويلكي يماني قاها إيه دوحي إيه نن اي الماذيريهين او عايي كدبناه markii uu kasoo baxsaday yman yimi sacuudi arabia waxaynu maraynay ninkii uu la joogay markaasnika waa cumar abu cadnaanna waa loogu yeedaa oo wiilkiswenbmagacislay adnaan abu cadnaan ba wuxuu usoo bandhigay axmed inuu guursado wuxuu ku yidhi waxaan ku hayaa inan wanaagsan oo walaashay dhashay oo anigu aan abtiwahay inantaaswaa inan aad ufiican waa inan qurux badan وأين مركسي تامع يذا هدي إن رنتي وحنيد الله ولا لا هدي أيضا دا دعو ننقيب تكوبات إن قصدا سأود فهنتان قيب كوبات صهر دعوة إذا أنت إذا قيب طلبات دعو نن هذب أبو عدنان هذا الكيس يساقصيد لما يستري وحوي يدي إن تسوي وين قروح بدن وين تامع يذا سنة كنا يشامع عندك قالين شبيسي وين أخلاق في عن أهل الصلاة هذا تربية أي أخلاق بدن له ما شاء الله أخلاق في عن له إن لكن علة كليا أي الله ذا هي

inantii oo xijaaban oo reerkeedii dhex fadhida oo gurigeedii joogta aada wejigeeda iyo labada gamcood labada baabaco maaragta amba labada gamcoodee hore aad ka aragtid labada baabaco mahay labada gamcood yacni

axmed ilaaha subaanau watacaala uu ku araaqay aagabadh yarbay udhashay gabadh yar markay udhashay ilmihii kooaad ay inan noqotay waxa uu jeclaystay axmed hooyadii bacdimaba u aad u jeclaa ay ka geeriyootana inuu ubixiyoinantsmagaci hooyaaoomaruuuuamagawaaoajiraarba كدبنا إن أنتي مرك إلا لوا سنة يعني صدق سنة كل دوات أي إلى هاي هذا وكو أو كأرزاقي أحمد ويل ويل كي هي عمر عمر مرك أضيع مرتدى قاضي اللي تشوجا أنت أساسا ندود اللي تشوجا بيرت إسكالة وشقيني مرك دمنا دم إن أنتي وابتي جواها كل دري أيا عم أي عمر ليرة عمر سبب تاسي أي ويل كيسي إن كدبنا واحد عضي إن وذلك عراق وقبصضي

goa gasay weyn markawaa la cambaareey shirblacarabtdeesameyen iyago ku cambaaranayayiligaaswaaukumi jiray nin la oan jiray cali cabdl sal acabdal oo si gaara saiib ula aha dalka ciraaq iyo madaxweynaha ciraq iligaas haystay adam xuseen waxa uu diiday inuu u codeeyo عمبارين تا تا يأذين تا ذلك العراق. مذ حويني هيمن علي عبد الله صالح مركي وديدي إنو إنه عم باريو والعضيو إن دولة عرب دي عربته وذا عم باريو العراق. وح كحوماضي أرين تاسي طبعا دولة دي هي عربتها خاصتا دولة دي هي خليج كحكمته وذي أياد وحوماضي أرين تاسي. taasi waxay keentay in calaaqaadkii sacuudiga oo kale uu aad iyo aad maaragtay uga xumaado oo ay calaaqaadkii xiriirkii diblomaasiga ahaa ee ka dhexeeyey yeman iyo sacuudigu inuu aada u xumaado taasi waxa ay markaasi ka dambeysay markaa arrintaasi in uu sacuudigu soo saaro n uh, go-aan in la raxxilo tarxiil lagu sameeyo oo markaasi la mustaafiriyo dhammaan dadka yemaniyiinta ah ee ka shaqaysta ee ku nool dalka sacuudi arabiya iyadoo marka uu sacuudigu ka aargoosanayo isna garab istaagayo kuwait kana xun yahay yeman in, in ayna u codaynin go-aankii loo wada codeeyay gamcaha loo wada taagay inuu ciraaq khaldan yahay oo weliba lagu cambaareynayay arinka ah inuu ku weyd qabsaday haddaba taasi waxay saameysay cawaa'il iyo dad badan reero badan oo yamaniyiin oo xilliga ku noola sacuudi arabiya xilligaasi waa meelahaasi In hadaba musiibad cusub ayaa ku dhacday ninkii yaraa ee axmed e mrkaasnin weyn noqday oo guursaay oo ubaddhalaymusibadayku si dhacdaymusibadaas waawey in hadana dalkii sacuudi arabia dalki si tay, e dalkiiska dhigtaxaam e gabahscudia guusaaubad yaryaruhayso inuu markaas si dawladii ay keentay go-aan ah in laga mustaafriyisaga iyo yamaniyiinta kaleba haddaba xilligaasi waxa runtii reerkii faamiliga wiilasha oo xilligii arooska inanta diiday wiilashii markaa inantan maaragta uu guursaday axmed aabaheed u geeriyooday waxaa u noolaa hooyadeed iyo walaalaheed

raggii la dhashay ee walaalaheeda ahaa waxay dhahdeen haa waa wa taa arinta aanu ka baqaynay waa taa hadda dhacday inantayada in ma rabna inaad kaxaysatid waxa uu axmed iidhi xaaskayga iyada aynu usoo bandhiganaa go-aanka kadibna iyada waxa ay rabto ayaan u samaynaya hayeeshe e anigu yaman baan tegayaa abtinin abtigay ah oo wiilkiisuna uu qabo walaashay hablihii ila dhalshay mid kamida ayaa waxay ku nool yihiin canada abtigayga iyo reerkiisu waxay ku nool yihiin kanada iyo walaashay marka waxaaan isku dayi doonaa in aan kanada tago laakiin kolka hore yaman ayaan tegaya waan dhudhuumanaya nasiibkaygan qaadaya waxaan rajeynaya marka inaan yaman

admaaba faamiligeedii culays ay saareen kadibna in uu dhoofo xilligaa uu dhoofayo inantiisa yar oo markaasi ilaa maaragtay afar sano ka yar saddex sanoya wax ah iyo wiilkiisii yaraa oo lix bilood kaliya jiray ayuu uu ka tegay aadyaa ayuga xumaaday caruurtyda halaysoiy halay raaciy ayuuyii waaloo ddqosay ka dhalatay xaakisa ayaudy hadaba halkaasi ayu yman uku tgaynly amed ymrdhodhgilmaadia ah wlnbhylyn u dhoofy oouu ku tegay canada halkaasi ayuu kanada uu tagay xidhiirkii ka dhexeeyay isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisii furay iyo faamligii iyo odagii marata faamligii uka guursaday iyo odaygii isaga maraahayay eh, emrta beertiisa u ka shaqeyn jiray dhammaantood reer sacuudi arabia kxidiirkoodi si, ay, halkaas ayuu ku kala go-ay wuu dhoofay axmed kanada ayuu galay kanada markuu galay abtigii ayaa halkaa ku nool oo qoys weyn iyo maarata kuleh caru waaweyn wiilaha uu dhalay mid kamidna waxa uu qabaa axmed walaashii ayuu qabaa halka markii uu degay abtigii wuuusiiyy nabtiga uu dhalay ayuu siiyey inantiibuu axmed guursaday inantii ilaaha subaanau watacaala awlaad badan oo marat wiilaliyo gabdhaba leh ayuu ilaahay ku arsaaqay axmed kadibna halkaasi ayuu axmed reer kanada uu noqday markaa qoys weyn ayey halkaa ku deganaayeen nsidaasi ayuu halkaasi uu muddo dheer u runtii ku noolaa waa sagaashanadii ilaa hadda halkaasi ayuu iskaga noolaa dabcan waa aabo carruurtiisii inan yar oo lix bilood jira iyo inan yar oo hooya hooyadii isaga caza uu ku samiyey caza iyo cumar ayaa ka maqan ma iloobi karo ma jiro aabo caruurtiisa iloobaa mar walba qalbigiisa ayay ku jiraan mar walba wuu u hiloobi jiray wuu u xiisoon jiray waxa uu jeclaan jiray ubadkiisii inuu mar labaad la midoobo inuu la kulmo in uu is arkaan ha yeeshe e cid uga soo waranta iyo meel uu kala xidhiidro ayuu waayey ninka layidadoninka layidhahdo axmed carruurtiisi meel uu kala xidhiirho ayuu waayey hayeeshee waxa sanadadii dambe sacuudiga ka iman jiray rag dhalinyaro ah oo jaamacado minxado sacuudiga uu ka bixiyo jaamacadaha maraykanka oo markaa jaamacada ka dhigta dalka maraykanka raggaas markay isbarteen nin kamida ayaa waxa uu ka yimi almantiga shargiya meeshii uu ku noolaa axmed xaaska

nmaxay hayday magaalada tuulada beerta n yacni adresssaxa waa ynad isiisid teeda kale caa'iladan uu raadinayo magacoodii oo dhammaystirsan iyo macluumaadkoodii oo dhan waa inaan helo nsi aan markaa kugu wareysto waayo anigu waan baxayaa sacuudi arabia aan ku noqonayaa marka aan meesha tago wayaan macluumaad dalxiis baan yn waxaan tegaya markaa yan wadankiima ku yara noqonaya markaasi naan wadanka ku noqdo ayaan ku wareysan doonaa laakiin waa inaad warbixin saxa aadisiisid halkaa marki arintu ay marayso axmed runta ayuu u sheegay ninkii wuxuu kuyidhi arrinkani saaxiibka ma khuseeyo aniga ubadkaygi ayaa iga maqan xaas baan halkaa ku guursaday xiliga markuu sanadku s marata inta ahaa waxaay xaaskaas ii dhashay laba caruura reerkeediibaa iga furay beerta iyo meesha marataabtigeed uu lahaana waa beerta noocaas macluumaadkii iy warbixintii oo dhan ayuu siiyey caailadii inantu ka dhalatay magacoodii abtig magcs awixii oo dhan ayuu siiyey kadibna ninkii meeshiibuu tegay markuwaraystay ninki sacuudigaha meeshii uu tagay ee dadkii waraystay waxaa loo sheegay caailadaas inay tahay caailad caan ah oo la yaqaano oo ku caanbaxay dad wanaagsan inay yihiin dad aada u akhlaaq fiican dad dadku jecel yihiin dad dadka caawiya oo reer aad iyo aada loo jecel yahay oo aad u qiimo badan inay inantaas xaaskiisn axmed xaaskiisi ay ka dhalatay kadibna halkii ayuuu waraystay ninkii sacuudiga ahaa axmed caruurtiisii iyo dadkiisiibu wareystay kadibna waxauu runtii ula soo noqday warbixin aad iyo aad u fiican waxa uu yidi waxa aan soo ogaaday horta odaygii beerta iska lahaa abu cadnaan allaha u naxariisto wuu geeriyooday wiilkaagii cumar waxa uu noqday nin injineer ah xafiis injineering ah ayaa uga furan magaalada riyaad

kadibna inantaadii waa la guursaday waxa ay degan tahay magaalada jidda ayay degan tahay halkaasi ayy ku nooshahay markaa caruurtaadinaidiirkaagiraamaag amba telfoonkaagi ayaan siiyey kadibna waaa dhacday in waqti gaaban kadib uu telefon usoo dhacay amed axmed markusoo dhacay nin dhalinyar ayaa la hadlayay wuxuu ku yidhi anigu waxaan ahay cumar wiilkaagii ayaan ahay طبعا عم إن احمد تليفون مركو ابي وسو دري ان ابي ادياد اي وفرحي وهاد لي كرواي و ان احمد اي عمر و اسكو هالكاسي اي تليفون كي مركو كولا هادلي ويلكي سي وعمر و لا سو هادلي ويلكي عمر و لا سو هادلي ابي احمد اي لبدودو بو اويين اي هاد لي كدبنا عمر ان ايا وشيغي ابي و خيري ابو ولا شي عزه waxay ku nooshahay magaalada jidda waa dhakhtaraad ku takasustay indhaha waxa qaba nin yamenia awlaad ayay u dhashay nolol quru badanbay ku nooshahay aakaabo marwalba ayaan kuwarysan jiray marwabaakuraadinjirnay waaanu garanwey markaad tagtay anada ia magacaaibedhanaljlao ku amaanaya ammaantaada iyo hadalkaaga fiican maaragta warbixin fiican naga kaa siinaya inaad ahayd qof dayiba qalbi fiican nin wanaagsan inaad ahayd oo sharaf leh in duruufta kugu kaliftay inaad naga tegtid oo aadna jeceshahay ayay qoyskayaga hooyadayo iyo faamiliga ay hooyadayo ka dhalatay

طيارت بوقاتي وحو دولي جدا رياض بوشوغي عاسمد دي عاسمد لباتكي جدا أيو تغي مركي جدا اسلسا عدي أو جدا تغي إسلا ساعد دي أو بلميي أيو ولاشي لسو هدل سي آبهي آدي آدو يو حي أحمد هادنا إنو إنان تي كذي أو مقلو إن يوضو قفوي النقطي أو هو يو أو دخترات نقطي إن كدبنا وحي أشيغين هو يدود إن أي لنو شهي عمر أي رياض كلنو شهي dhaqanka carabtan waawey hooyada ya, iyo in, aabuhu inay la noolaadaan wiilka iyo qoyskiisa haasatan wiilka weyn e ugwemwilasha cumarna waaba yily gabahbahaysatay marka cumar hooyadii isaga ayay kula nooshahay riyaad awlaadiisi iyo xaaskiisibay la nooshahay halkaa markii ay warkaa farxada le ay siiyeen inay nabad in, qabaan dhammaan weliba hooyadoodu waxay usheegeen gobadhii ay kala tegeen weyaan markaas caruurta u hashay m amed baanka wada cumar iyo ca dhashay inay nadarkeedi weliba inanteedi intay daweysay ku takasustay indhaha inuu nadarkeedii boqolkiiba afartan sidii hore u kasoo fiicnaaday oo ay aragtideedi sidii hore ay ka ficaaaacauhahayamed ha yees waxaa dhacday iny runahaantii uu sidaa kula kulmay axmed carruurtiisii caruurtii intaa kumay eekaanin diyaarad bay qaateen waqhti gaaban kadib cumar iyo caza waxay u duuleen kanada waxay u tegeen aabahood waxay soo barteen xaaskii aabahood qabay ee inaabtidii ahayd oo aabtigii uu dhalay waxaa kale ee ay ise soo barteen caruurtii aabahood uu dhalay walaalihi walaalahoodii wiilaliya gabdhaba ooyna hore isu arkin ayay ise soo wada barteen maasha allah tabaarak allah xilligan arrintani ay dhacayso ee ay axmed u heli doono carruurtiisa وإلا إن كورونا ذا وقت جي كورونا ذا مركزي لما نسي إلا بس أنا كهر أي أي أرنت أنا عد و وأحمد ولكل ماي أم بقوا هلاي حرير كعروتي سي رنتي أرنت أنا وحويا أرين عجيبة قصة و وحان كل ما حد الحمد لله رب العالمين إن وحسي إنه كفاية ذي سنة فوائد بضن أيه كتشر تقصة ضن وأنت على هاي in aan maaratay halkan idii kusoo gudbiyo awalan waxa weeyaan laa takdab buu rasuulka yidhi calayih isalaatu wasalaam ha cadrhoonin cadrhadu waa ta ku samaysay inuu ninkani dooxo in adeerkii hadalka maalyaniga inaadeerk kulahaa iyo cayd iyo cambaarynt y qosol lagu qoqoslay hadi iskaga amusia iskaga tegi lahaa waxaasoo dhibaatai noloshiisa kumay dhicilayn laakiin caradaas daqiiqadaa uu carooday ee uu go'aansaday ninka inuu dooxo noloshiisii oo dhan ayaa baabaday inankaasi aanba isbedeshay waxa uu tagay wadan kale ayuu tagay hooyadiibuu ka cararay faamiligiisi buu ka cararay naftiisi buu la cararay cabsi ayaa la soo daristay dad qariib maaragtay yani hariibka ah oo aan ehelkiisi ahayn ayuu iskala noolaa dal aan dalkiisi ahayn ayuu iskala noolaa ayuu ku noolaa dhibaatooyinkaas iyo maaragtay cabsidaas iyo cidladaas ayaa runtii uu ninkani la soo darisay weliba isagoo helay oday wanaagsan oo beertiisii maragtay ku hayay oo shaqo siiyey oo dhar u gaday oo cunto siiyey

iyiyo warkadiskudirka dadka is, dhibaatada ay leedahay sababto ah ninkan mrymryi waan dilayddk uh, e, mejoymra nink mar dhalinyaraaahaayeen ninkeey waadooxay dadki dhaliyara meesala da joogay haday odhan lahaayeen waaristaji shaytaanka iska naar isagiiuna qaban lahaayeen kii kalena war kale ayna usii geyn lahayn waaa laga yaabl ninkan caradiisiina markaa qaboobi lahayd dadkaasi se waxay sameeyeen way isku sii direen intay u tageen ninkii u ka xanaaqay cumar yaxya ayay u tageen waxay ku yidhahdeen ninkan uu ku dilayaa markaasuu yihi ma digaagad buu dili karaa maanuu digaagad baanu dili karahayne maa siduu iyi dili karaa markaase haddana

haddaba waxa kale ee runtii halkaasi aynu ka baranaynaa ugu dambeyntii waxa weeyaan aabbuhu haddii hooyada la kala tago oo duruufta adduunyadu kala kaxayso in, in aabbaha aan caruurtiisa lagu dirin maanta iyagoo wada cuqdad miedhana oo aan arki karahayn aabahood oo aan la kulmahayn oo xitaa markuu soo raadiyey ee xidrhiirkiisii ay heleen aan rabin inay la kulmaan ayaa dhici kari lahayd haddii caruurtaasi markay yaryaraayeen cuqdad loo gelin lahaa aabbihiina walba nin xun oo yamaniyu ahaa n hooyadiin wuu ku ciyaaray ballanqaad buu noo sameeyey waxu yidhi wadanka kama saarayo haddana waa kaas wuu iska tegay wuu iska danaystay wuu idin nacay waxa haddii carruurta la odrhan lahaa carruurtaasi caasi by noqon lahaayeen hooye iyo abti iyo adeer iyo awow iyo cid kale anfici lahayna may jiri lahawaay qof caasia oo waalidkiisba aabihiisba caasi ku ah hooyana wax ma tarayo laakiin waalid fiican bay ka dhasheen hooye fiicanbaa soo korisay awow fiicanbaa soo koriyey fi oo runtii ahaa ninkii awalba waasxaan falay abtiyaal fiican oo inkastay kala shuruutameen iyagoo markaa jeclaysana inantooda inaan laga kaxaynin oo laga fogeynin wadanka haddana aan ku dirin

carruurtan isaga ayaa aabba u ah warbixin fiican caruurta marka laga siiyo waalidkooda kale carruurtii cuqdadla-aan bay ku koraysaa nacayb la-aan bay ku koraysaa farxad bay ku koraysaa xiise loo qabo waalidkan maqan ayaa lagu korayaa mar walba markay kulmaan dad weligood wada noolaa dad weligood isjecla oo kale ayay iskula dhaqmayaan ilmahaaga marka aad baari uga dhigtid aabihiisa maqan ogow adiga oo hooyo ah oo ku tabcay oo maaragtay keligaa wadayna adigana baari bay ku noqonayaan haddaad si caasi uga dhigtid ood nacayb ka buuxisid adigana beritoole kuuma naxariisanayaan arrinkaasina waa arin, wa arin hubaal ah oo la tijaabiyay oo la ogyahay natiijadiisa biidniillaahi tacaala هذا بقى رنتي وعي انتاس يا معلوماتك مهمك حكمدها مهمكا مهمك أي نكفى إيدينا قصدة نصوات هسان على استق صداً إن إذن الله لو ذاقو هذا بقى وحا آي نكا قتقينا يا خير يا برواق بذن بإذن الله تعالى وح الله في أبان الله استودعتكم الله الذي لا تضيع وداعه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك haddii aad rabtid qur'aanka kariimka inaad baratid adigoo gurigaaga amba goobta shaqadaada jooga amba caruurtaada iyo ahli beytkaaga aad uga faa'iideysatid fursadan qaaliga ah daari alhudaa litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih sidoo kale waxaa halkan lagugu barayaa culuumta kala duwan ee diinta iyadoo looga bilaabayo qof walba baahidiisa iyadoo loo eegayo iyo weliba rabitaankiisa haddaba nambarka aad ka arkaysid shaashada kala soo xidhiid دار الهدى لتحفيظ القران الكريم وعلومه